waxaan diinay maanta waxa ku sugnahay magaalada Berbera ee xadaarada aadiyadka oo muuqato meel aan caadi ahayn waxaan igu soo dhaweeyay Abdalla wa salaam aleykum saaxib yaa aad iyo saaxib sidoo aad iyo aad ku soo dhaweeyay magaalada insha Allah xadaarada aad ku muuqato aad ma wala video kale kacsan bal soo duubaya la socda aadiyad subscribe ka maqnaanina wallahi billahi la magaalada that's a sure thing subscribe like share share ha abdullahi in share ina kunka san u gaarno anaga barbara ka baxayto yaa wallahi barbara meel aan caadi ahayn weey had meelo badan aan soo eegi doonaa sida ay kamid tahay aan xeebti aan aan boundary magaalada taariikhda leedahay marnaba lama dhameyn karo marka waa isla eegayna waa inoo iyo hadhow marka meesha tagna xeebta insha Allah Berbera waa magaalo madaxda saaxil ee Soomaaliland waana dekedda ugu weyn ee dalka. Berbera waa magaalo xeebeed waxayna ahayd caasimadii hore ee gumeystii Birj Soomaaliland maxmiyad Harikoor. Waxaa kale oo ay u ahayd dekedd weyn salaadiintii Ifaad, Adal iyo Isaaq laga soo bilaabo qarnigii 18aad ilaa 19aad. Waxaa soo gaarnay cilmi boundary meeshan waa taaladiisii Soomaa meeshan. Meeshan waa meeshii muufada cilmi boundary. Magaalada maanta cagta soo dhameynaynaa. Waa meesha muufada ku waxayn jiray. Wadada xeebta. Kana masaajida ku yaal. Calankaas kale muxuu yahay? Kaha wa kaha. Wadadan baa xeebta ku geynaysa marka aan boundary-na marka meesha dabaabayga la soo dhaafo. Toos. Qof kasta oo xeebta ku socda. قف كستان انا سي سلام علم بودر انا علم بودر سي سلام والله مو قلما ولي وتاس بوتالك وين مش اي تالك احنا علم ها لكن مستقبل قال سو هذا مستقبل ان شاء الله انك سوا وان ابي تعلك علم والله تكرني ودوينك ان بربرع علم هل كانت واحد بتغلي دك انه كنا ستان اي هاي تكسبي كسوان مسبسك سعد وبدي بي هل كوا حاجة حاجة هذا بدي بدي حبي نجح هل كان حلقة ترى قاعد تكين الصعدات آه سعد ووك and you see the green color بحلقة ترى قاعد تكين بس كلها تقطع يعني هل كان هنا بردت كل لقينا هنا مجال هذا والله سوى عم بدك تيار سنتها مجال هذا بربرة هذا المكرس والله سائد وديار سنتها مركين نقطة هذه نقطة ودوين دي نقطة تاريخ اللي هذاي دين والله عاصمة دين هالك اللي قد يعمل مرس ده يساوي فعلا ده لكن بو قصدنا لو دي تنيا وحلو قلت لك اللي مجال الراحة يا مجال الشقق لو ضويتها
baadnay supermarket kan oo 24 saacadood free ah supermarket. Kan waa gas station key. Kan kala waa supermarket. لو قدر عادي ما إنت إنهن عبيد إنهن كسرت سعرتها.